deegaan aanan gobolka bay iyo wakiilada ku kooyan gobolada shante bakool shabeelaha hoose jubada dhexe iyo jubada hoose iyo gedo hanteena isku kooyan geelka si aan taageeraan go'aankii deeren boqoradeena hogaamiyaasha dhaqanka bulshadeena rayidka isla markaasa goobroogka hayeen siyaasiyiinteenni oo usu hogaamiyaw guddoomiyaha baarlamaanka ahna ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed shaah cusmaan jawaari xildhibaanadii qaranka iyo wasiiradii qaranka iyo marti sharafa ka qayb galeen bilung 21-shee dhawaaqii ka dhiyid magaalada Baydhabo oo la kafadiyey gobol nabadeed gobol dhismo dowlad goboleed ka kooban li gobol bay iyo bakool gedashada la hoose iyo jubbooyinka taasoo shacabkun geeka intayna isku kooyay una aragahayna iyo aniga ka tala galen iyo haka dhawaayaan niyad saafi ah qalbo saliim ah iyo iska taladaayan oo aan ka gobol haarayan shacabweynaha deegaan wadaagta litu gobol degan min raaskabooni ilaa iyo bakool daraftiye iyo shabeellaha hoose meelanka dambooyta lanka tala galay in ay dhisadaan dowlad goboleed saa daraaddiiya unoo mahadnaqaana unoo runtii aad iyo aad hambawaayaana dareenka shacabka maamulka gobolka iyo degmada siyaasiyiinta culamaawadiinka hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo sboortiga iyo ururada bulshada rayidka degmadan Baydhabo iyo nawaahishe sidiiyoo aragtay geekanka baheen iyo hadda waayaan go'aankaas usaay yaasiin kama adnaqaana mayanka baaqaana daraska dadkun gore ma haysadaan dad ma dilaayaan xaqiiq ma siin diidayaan gogolin fadsanta gogol nadiifa la siin fadiyey oo gurungan lahayna oo ka haran lahayna oo la siin ka tala galay inaysan hagalaan lankii tuulada tuulada hamshee qaadada kii degmada degmada hamshee qaadada kii gobolla gobolka hamshee qaadada si walaalsanimo ah iyo wadajir ah oo la wada qabsada oo gurigeen baptisna la siin ka dilaana gorol siin ka haysana jabhad lan hayna wada tashi ah wal wada qabsada u ah is walaalsada u ah miyaa gobolyaha la fadiyey odayaashii boqoradiiyaa fadiyeen shacabkiiyaa taageeri shacabkiiyaa taageeri dowladiiyaa goobroog hayti saas daraaddiye dadka ku nool itu gobol may baa anka baaqane anka weerane ha ka dhawaayaane iyo xaruntii kooyan iyo oo la walba sariirtis diyaar ah gobolis diyaar ah nololis diyaar ah ammaanshay diyaar ah sharaf iyo karaamo lan haya oo xuquuqtis diyaar ah wal alla walaa shaqalee qaadaw adigu may ku codsadaane oo jeediyaane iyo rabitaanka shacabka soomaaliyeed oo litu gobolka kooban iyo taageeran andhaga nuglaadan waana ogolaadan hadda waayaan yaa caalamkan yaa ku codsadaan yaa injeeliyaana sidaas si lamid ah maybaa hadda waayaane talada iyo taageerada iyo tusaalaha iyo difaaca iyo iskaashiga wadamada daraska ah mayan mahadnaqaane ciidamada amisom oo walaalahayna ah inta roogan oo nabadgelyada ilaaliyahayaan oo ka wareegsan guriga hadda oo la shirahaya oo ammaankii suba hayaan oo diyaarana insha allah inaan gabadha digilin mirafle gogol ah may baa codsadaane ama injeediyaane
in diyaar garoobaan, iska taladaan, aayishoo ka talayaan, aayahayaalshoo ka talayaan, mustaqbalshoo ka talayaan, oo muwaafaqo muujiyaan, oo maaragtay isjeelaan muujiyaan, oo niyadsamo muujiyaan, oo walaalo hore hilmaamaan, is afiyaan, yaa yoona ka talayaan, waana ka codsadaana. Anoo ka hadalow magaca siyaasiinta Digli Marifle iyo siyaasiinta daraskani la ah iyo odayaashii dhaqanka iyo walgorodka may mahad gaar ah hanjeediyaane magacaashood hanjeediyaane maamulka gobolka Bay iyo maamulka degmada Baydhowo iyo ururiyo bulshada iyo shacabshaha isku duulan niyadsamada iyo kalgacalka iyo onqaban go'aankii la deeriyay iyo sida ay waxan ka baahan geekin oo dhawaayan yaan ka mahadnaqaan. Ma umeedu Digli Marifle ha noolaato? Koonfur galbeed ha guulaysato? Dowladda federaalka ha guulaysato? Guulaysato walaal. Salaam alaykum ya Digli Marifle.